masaajidda da qaar badan badan siyaasad baba laga hadlaayo siyaasada intaan halkan noo yar dhigtaan siyaasada dad kale ka hadli dooneen ee ducada iyo ilaahay bariga iyo dibka taagan dadka sidii ay uga fudayn lahaa hal looga duceeyo guddida gurmadka abaaraha Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka madaxtooyada Soomaaliland waxay ka warbixiyeen xaaladda abaareed ee dalka soo wajahday dhibaatooyinka haysta shacabka Soomaaliland ee xoolo dhaqatada ah waxaana sheegay in xukuumadu u qorsheysay lacag gaaraysa $2 milyan sidoo kale waxay baaq u direen hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga geesta kale waxay fariin u direen shacabka Soomaaliland iyagoo ugu baaqay inay istaakuleeyaan isla gacan qabtaan sidoo kalena waxay culimada masaajidada ugu baaqay inay u duceeyaan isla markaana ka waantooba arrimaha siyaasadda ay ku soo qaadanayaan khudbadaha masaajidda waxaana halkan ka hadlay gudoomiyaha daafooyinka iyo kaydka raashinka Soomaaliland Faisal Cali Sheikh geestiisana waxa halkan ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Marreexaan runtii maanta waxaan idinku yeernay qodobka ugu muhiimsan waxa weeye inaan ka warbixino xaaladda dalka runtii afar caana maal sida aynu ka afar waqti roobaad ma aynaan helin roobab gobollada badankooduna waxay marayaan xaalad emergency oo aad iyo aad u adag baahida ugu weynna runtii waa cunnada iyo biyaha iyo caafimaadka dowladduna runtii dadaal fara badan bay gashay iyo shacabigeeduba runtii ay galeen muddada waxaa la qaybiyey ilaa 24,710 booyadood oo biyo ah waxaa kaloo la qaybiyey 60,496 qoys raashinkooda u dhigma 306,507 qof bil raashinkeed haddana qorshayaashii cusub ee xaaladda lagu gelayo waxaan ku soo dhaweynayaa wasiir Cali sida uu sheegay Faisal afar xilli oo aynu soo dhaafnay roobabkii aynu heli jirnay dhulka mararka qaarna waaba la waayey mararka qaarna way yaraadeen waa laba gu iyo laba dayrood oo isku xiga marka muddo dheer arrintaasoo kale oo sanado adag inamay soo marin jamhuuriyadda Soomaaliland may soo marin in afar xilli roobaad ay isku xigeen la waayo ama ay yaraadaan marka waa garan kartaan dhibka iyo dhibaatada ay keenayso sanadkan horaantiisii iyo sanadkii hore dabeecadiisii duba ogeydeen in lagu jiray gurmad raashin qaybin iyo biyo dhaamis iyo abaar aad u kulul iyadoo xaaladii lagu jiro meel halis maraysaba gugii soo galay gugiina sidii la filayay ma noqon dhulka xooggiisana maba helinba roobka meelo yaryar ba helay abaartii sidii bay u jirtay u sii xoogaysatay iminkana waxaa lagu jiraa xagaa oo waa ogtihiin xagaaguna waa abaar ilaa iyo bisha sagaalaad aakhirkeeda ilaa bisha tobnaad biyaha dayrta la fili maayo inkastoo meelahan galbeedka meelo ka mida uu roob ka da-een haddana waxa abaarta afarta xilli gaadhay ee labada sannadood isku soo gaadhay wax ka taraya maaha sida awadeed qodobka koowaad waxa weeyaan in ummadda aan u sheegno inay dalka abaartii ka jirtay sii xoogaysatay oo ay gaadhay heer meelaha qaar gaajo ay dadka cunto yaraan aad iyo aad u badan xoolihii oo calaf iyo waxay gooyaan baan haysan meelaha qaarna ay dhimanayaan xoolihii biyihii oo dewa garanka samana dii roob la waayo dee biyo la-aan baa ku xigta oo dhulka qaar biyihii biyo dhaamiskii ka socdo oo labadii bilood ee u dambeeyeyba uu ka socday gaar ahaan gobollada bariga hawsii badnaadaane iyo weliba nafaqo darrada oo dhinaca caafimaadka ah oo dadka yariiri dadka waayeelkaaba aada ugu soo badanaysa sida awadeed xaaladdu waa xaalad culus oo runtii aad iyo aad u culus sida awadeed waxaan u baahanahay ummadda reer Soomaaliland culimo ganacsato waayeel shacab marka hore inay ogaadaan in xaaladda culus aynu ku jirno mar labaadka in iskaashi weyn oo ballaaran la sameeyo oo ay ugu horeyso dadkii iskaashan jiray ee dabada iyo gudaha ee dadka iscaawin jiray iyo ganacsata lahaa cid walba lahaa inay wixii wax tarahay dadweynaha iyo ummaddu istari jirtay inay istarto dowladdu waxyaabo
diyaa intaaba qabanaysay ku hawlaneed way jiraan dhinaca xoolaha oo dhimanaya maalin dhaweyd soo ilaa weekan 3,250 tiim oo dhakhaatiir caafimaadaba dalka oo dhan loo kala diray sidii xoolaha u soo daweeyaan ay goobahooda ugu tagaan waana ku maqan yihiin weli biyaha waxaa sida idaacadda kala socotay ceelal badan oo degdeg u emergency baa la qoday oo goobaha abaartu ku soo noqonaysa laga qoday qaar kalena way qorsheysan yihiin xagga caafimaadka iyaguna waxay direen tiimo caafimaad oo daraasad soo sameeya goobaha miyigana taga waxa ugu weyn ee hadda baahida ugu weyn ee taagan ee degdeg ah waxaasoo dhimiyoga baahidooda degdeg yihiin waxa ugu muhiimsan imika taagan waxa weye in dadka raashin la gaadho oo wixii aynu hayno iminka aynu bilowno sidaynu dadka ugu qaybin lahay iyadoo ay dowladdu taa ka duuleyso waxay miisaaniyadda qaran ka qorshaysay $2 million oo hordhaca oo raashimo iyo dawooyin iyo wixii lala gaari karaba lagu bilaabayo waxaana kaloo iminka ka soo baxnay shir weyn oo aan ugu yeernay hay-adaha caalamiga ah oo iyagana aan horena madaxweynuhu abiilkii u gaadhsiiyey iyo codsigii degdeg gurmadooda la soo gaadho annaguna iminka aanu si 2 saacadood halka ku doodaynay si gurmadka iyagana qaybtoodii uga qayb qaadan lahaayeen marka hay-adahana warkii waa la gaadhsiiyey $2 million ee dowladdu bixinaysa waa hordhac intaa kuma dhammaan doonto haddii ala ka dhigo shaqaday qabanaysaana $2 million qura maahay ceelasha la qodayo ee arkaysaan miisaaniyadda qaranka laga qodayo qaar badan oo ka mid ah xanaanada iyo dhakhaatiirta la diraya waa dhakhaatiirtii dee shaqaalihii dowladda weeye shaqaalaha kale la diraya waa kuwii caafimaadka waxaasoo dhan miisaaniyadda dowladdana waa laga bixinaya iskaashi kale dee dowladaha aynu la leenahayna waa laga bixinaya taas waa tii dowladda waxaa loo baahan yahay marka dadka ganacsatada iyo ummadda reer Soomaalilandba dabad iyo guda meelay joogaanba inay u soo jeestaan oo nafta ay u huraan ummadda baahida iyo abaartu ay haysay reer Soomaaliland meel walba jooga iyagoo dowlad iyo shicib iyo adduun ba aynu iskaashanayno gacmaha isqabsanayno taas waa taa haddii bisha ilaa iyo 2 bilood ee soo socda ilaa abaar kulul oo way sii kululaanaysaa sida la qiyaasayo waxaynu ilaahay ka baryaynaa ilaahay abaartii naga jabiyo waxaynu ilaahay ka baryaynaa in dhibka uu dadkeena ka dulqaado waxaynu markaa diwaana ducaysanaynaa culimmaduna haynoo ducayso masaajidaha laga duceeyo waxaa la akhriyi jiray marka masaajidada la tago qunuud baa la akhriyi jiray oo marka ay nawaasishay dhibaatooyinka yimaadaan culimmadu qunuud bay akhriyi jireen ay ilaahay ku barayaan salaad walba qunuuddiina ha la soo celiyo khudbada masaajidku ha bilaabaan masaajidada qaar badan badan siyaasad baaba lagaga hadlaayo siyaasadda intaan halkan noo yar dhigtaan siyaasadda dad kale ka hadli dooneen ducada iyo ilaahay bariga iyo dhibka taagan dadka sidii ilaahay uga fududayn lahaa ha looga duceeyo marka intaasaan ku soo koobayaa dhibaatada jirta inaan dareensiino qorshaha dowladduna uu kaa yahay degdegna uu bilaabmayo raashinkii ugu horreeyeyna si dhaqsaa loo kala diri doono haddii la ka dhigo warsame Siciid Cali wararka warbaahinta S B C magaalada Hargeysa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed